sida hore aad ugu sheegnay waxaa jira ayaamahan baraha bulshada been iyo babulaamada la wareega baddi baa la sameeyey hebel baa sameeyey kalluunka way daateen taas waxaan leeyahay aan daba inaan ummadda reer jubbaland iyo madaxda soomaalida aan u cadeeyo inaysan jirin wax bad la sameeyey wax kalluun la sameeyey wax soo daatay inaysan jirin oo dadka welwelka iyo baqdinta la geliyey in waxba ka jirin ilaahay aaminaan annagana aaminaan in arrintaasata been abuur sal iyo toonmaan la lahayn waxaan leenahay reer jubbaland iyo soomaalida kalluunka ma samaysano wuu fiicanyahay waa xalaal wuu caafimaad qaba wax dhib ma jira waxa ayaamaha lala wareegayo waa been oo dadka lagu kicinaya ka mid tahay oo arrinta kalluumaysiga la siyaasadeeyey kalluun iyo shaqona siyaasadu ma galo waxa weeyaan haddii arrinta jirto dadka ehelka u ahaa nala weydinaa waa annaga waxaas waxba kama jiraan dadka iyagoo mar walba ismashquuliya inay abaabul ama dadka gaxin ku sameeyaan oo wariyayaasha qaar ka mid ah waxaan rajaynaa inaan la fiigsanayno hay-ada amniga ama hay-adaha sharciga ku shaqale arrintaana been abuurka ay sameeyeen waana la xisaabtami doona insha allah xisaab baa la dhexmari doono marka mar labaad waxaan doonaa inaan u sheego umadda reer jubbaland soomaalida in arrimahan ayaamaan laga waxba ka jirin kalluunkana la sumaynin uu caafimaad qabaa saasaa rab inaan u sheego aan ku baraarujiyo kalluunkana ha la cuno leeyahay waa shay caafimaad leh waa shay macaan ha la cuno probagandadaas iyo beentaas annaga dowladda meesha kagaa soo hareen annaga naqaano baryaha waxaa socotay dacaayad oo lagu dacaydeynayo kalluunka ole badi waa la sumeeyey kalluun baa dhintay waxa weeye kalluunka dadka aqoonin oo probagandada ka jeedin ilaahay inay ka baqaan baan horta baan ku baraarujinaynaa kalluunka waxa weye kalluunka soo caariyay waxaa la yihahdaa kinko ama waxaa la yihahdaa baasha kashiitada xilligan oo kalena waxa weye xeebtay soo gashaa way caaridaa wax sun oo badda lagu shubay ma jirto haddii badda la sumeeyo waxaa la arkaa ligaaxda banaanka yaallo argoostaha banaanka imaan lahayd marka waxa probaganda weye kalluunka loo gudbiyey probaganda waxaan kaga faa'idaysanaynaa saxaafadda maanta wasaaradda dhexdeeda noo joogno inay kalluun badda aan la sumaynin kalluunku uu caadi yahay uu xalaal yahay uu daawo yahay oo laga faa'idaysto cunitanka kalluunka marka waxa weeye ilaahayna hoga baqaan dadka facebook isticmaala oo dhahaa kalluunkii waa badi waa la sumeeyey kalluunka waa dhidhamanaya kalluunna ma yaqaana dadka soo sawiray kalluunka kalluunkaas waa la yaqaan xilligaan oo kale wuu caariya